kulanti waxaan daawaday ku soo dhawaada warka Somali Cable oo idin ka imanaya magaalada London. Waxaan idin warramayaa anigu ah Maxamed Maxamuud Dhoore, qodobada ugu doorka roon. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ku celiyay xukuumadda Soomaaliya qorshaha heshiiska ay gaareen Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, kaasoo ku wajahan takada barbara iyo saldhigga doonaya in Imaaraadku halkaasi ay ka samaystaan. Wararka ka imanaya Puntland ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu maanta daah furay mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland oo maanta ka furmay magaalada Garoowe. Xisbiga wadane ee Soomaalilandna waxa uu ka hadlay diyaargarowga uu ugu jiro ololaha doorashada Soomaaliland oo la filayo in dhowaanta halkaasi uu ka dhaco. Magaalada Kismaayo wararka ka imanaya ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey shir lagaga hadlayay ganacsiga Soomaaliya oo ka soconaya magaaladaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu darka roonaa. Iminkana ku soo dhawaada isagii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina. Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan serfisyo aad u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turuntid, iyo qaar kaloo badan. Call us detailskaaga looyarada Advantage 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dalbaday in xukuumadda dib loogu celiyo heshiiska Imaaraadka iyo Soomaaliland ay galeen, kaasoo ku wajahan dekedda magaalada Berbera iyo in halkaasi laga sameeyo saldhig milatariga Imaaraadku ay leeyihiin, sida ku soo warramay wariyahayaga magaalada Muqdisho Seene Maxamed. Kulanka ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo waxa uu ka dhacay xarunta golaha shacabka, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa aragtiyo kala duwan ka keenay heshiiska barbara ee Imaaraadka. Waxaa la suubinayaa golaha weyn gudihiisa nafshinkii anig wax ka seexday ama ugu horreeyeyba dadda wax ka seexday ku saabsanayd arrintii barbara. Fadlan gudoomo aan kaa codsanayaa, waxaa jirta xaadaysa gudoonka uu seexay barbaato halka gabagabadii gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa sheegay in heshiiskaasi aysan baarlamaanka kala soconin arrimo saa'id ah, lana horgeynayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya si ay xukuumadda heshiiskaasi oo faahfaahsan u horkeento baarlamaanka. in aan u gudbiyo xukuumadda aan idaarto taasii looga keena bisha luuliyo inaan idaarno awaqti siiba ayga ay ku soo xaajiro warkeynta oo keena waaqood maaha hadaa ku doorayaa waaqood kale aniga ma aha inaan seedin inaan diidi karo qoraalka inuu saaray maaha laakiin tala ahaan si una hoftiisa aan loo ogaado waa ugu shaashay aan loo ogaado maxay tahay waxa aan loo ogaada waa maxay waxay fikirsi ugu leeyahay intaasoo marka aan weydiino xukuumadda aan u gudbiyo aan muddo u qabano maxay ku keenaan dibaaya barbaraasi Zeynep Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho. Wasiirka gargaarka iyo arrimaha bini'aadamnimada Soomaaliya ayaa maanta ka hirgelisay magaalada Muqdisho xarun loogu talagalay qorsheynta gargaarka iyo musiibooyinka, sida ku soo warramay wariyahayaga magaaladaasi Kiin Cumar Makaraan.
shirkan oo ahaa mid lagu daafuray xarunta qaran ee isku dabriidka howlaha gargaarka bilaadnimada ayaa waxa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirada gargaarka bilaadnimada iyo maareynta masiibooyinka wasiirada ka tirsan xukuumadda Soomaaliya xildhibaano baarlamaanka ka socday hay'adaha gargaarka bilaadnimada qaabilsan safiirada oo jooga Soomaaliya dalalka Turkiga iyo Masar iyo xubno kale sidoo kale madasha ayaa waxaa goob joog ahaa ururada ka shaqeeya bulshada rayidka Titoreysa Maryan Qasim wasiirka arrimaha gargaarka bilaadnimada iyo koortaga maareynta masiibooyinka ayaa ugu horeen waxa ay ka warbixisay xaruntan ay maanta daafureyso iyo waxa loogu talagalay inay qabato horta xarunta magaceeda waa xarunta qaran ee isu duwida howlaha gargaarka macnaheedu waxay ku tusaysaa howlaha gargaar waa ay socdaan لكن waxay u baahan yihiin hagid waxay u baahan yihiin hoggaamin waxay u baahan yihiin isku dubarid in la isla wado oo la isla shaqeeyo oo isku dhinac loo jeheysto waxaan idinka codsanayaa dhamaantiin dadka ku hooglan arrimaha gargaarka in message-kayga ama fariintaas si fiican inay idin gaarto oo maanta laga bilaabo isku meel aan wax u wadno wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Titoreysa Fuusiye Abiikar ayaa iyadaa waxay ka warbixisay ahamiyadda ay leedahay xaruntan maanta la daahfuray oo dadka abaaraha iyo cudur dilaaca uu saameeyay u geeyay adeeg caafimaad gaarsiyana dad aan soo gaari karin xarumaha caafimaadka waxaana leenahay dadkaas iyo shaqaalaha gargaarka bani'aadannimo oo dhan hawlgalka waad ku wada mahadsantiin halkiinana ka sii wada haddaba waxaan soo jeedinayaa in dadaalka gurmadka la labalaabo awoodna la isugu geeyo sidii loo badbaadin lahaa nafta Soomaaliyeed wasaaradda caafimaadka waxay diyaar idinla tahay inay ka qayb qaadato dadaal kasta oo ku aadan la tacaalida abaaraha fidinta gurmad degdeg ah iyo howl kasta oo la xiriirta sidii ummadeena loo badbaadin lahaa wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu soo bandhigay injineer Cabdiraxmaan Umar Ismaan Yariiso in saxaafadda Soomaaliyeed ee door muhiim ah ay ka qaadatay soo bandhigista abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya iyo sidii wax loogu qaban lahaa dadka Soomaaliyeed ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxa uu soo gabagabeeyay kulanka waxa uuna ka hadlay Mahdi Axmed Guuleeda sababta keentay in wasaaradan lagu soo daro xukuumadda Soomaaliya dawladdu markii la doortay madaxweyne farmaajo kadib xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayrna la dhisay waxay xil weyn iska saartay in muhiimadda koowaad ay siiso gurmadka dadyogeena ay abaaruhu saameeyeen ay sababay shubanka sababay barakaca sababay in xoolihii ay baaba'aan sababay biyo yaraanta iyo waxyaabaha aynu arkayno maanta gurmadka abaaruhu iyo in dadka loo gurmada waa priority ama ahmiyadda koobaad ee xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa sababta ay dawladdu u dhistay xukuumadu u magacowday wasiir gaar ah iyo wasaarad ka shaqeysa gurmadka abaaraha iyo gargaarka degdega ah iyo sidii looga hortagi lahaa masiibooyinkan iyo abaaraha soo noqnoqonaya Kiin Umar Makaraan Soomaali xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iska dhex xulay ilaa 5 xubnood oo markaas ka mid noqonaya gudiga dib u eegaya dastuurka Soomaaliya sida ku soo warramaysa wariyahayaga Ayaan Cismaan Xirsi kulankani ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada aqalka sare uu shir gudoominayay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa waxa soo xaadiray 46 mudane waxana ajadaha kalfadhigu ahaa doorashada ilaa 5 xubnood kuwaas oo dib oogis ku sameyn doona dastuurka Soomaaliya waxana ka dhex muuqday xubnahan la doortay madaxweynayaal hore u soo maamulay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka kadib doorashada ayaa waxa halkaasii natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi kolkii 50 qof waxaynu dooranay waxa weeye Cabdi Xasan Cawaale Qaydiid Cabdi Kariim Maxamed Xasan Cabdiraxmaan Maxamed Farole Xuseen Sheekh Maxamed محمود
يا إفتن حسن هنا شن تقف أيها النوم تليسا قدقي دستورك برلمانك فدرالك الصومالية وحسدوك ليقن وباهنك ننكو دلاء أهلي قار كميدة سنترة عقلك سريع وحن مارك ترنتي إلهي كرتشين هنا إن صوماليا أنه ميل في عن يأسف قرد إن قيبك قادنا سمينتا أما دبو إيه جدا تسورك كميل قاركا والله وحاول وين وياني مسؤوليات ومصير أمادة دحنا لو ديبي إلهي وحانو كبرينا سبحانه وتعالى إنو نغو حليو عيب ترابانو إلهي كبرينا إلهينا ونوافتشيو سيدا سحا إنت بضان دستور كسوماليا أو مد قبيا أما كميل قار أيا أفرتان سان إن شاء الله وحن رجينينا إنو نغضو شقادة أغو بضان دولد سوماليا أي قبطو ونغضو دستور فرليا ونغضو دستور maareeyti umadan Soomaaliyeed shiis ay wada gashay oo boqolaal sano shaqeyn doona insha Allah marka gudigan oo ah shaqadiisa in uu kormeero oo uu la socdo oo uu la xisaabtamo gudiga madax banaan ee hay'adda maareeyti u qaabilsan ee dawliga ee xukuumadda ee wasaaradda waxana sugaa waa shaqo adag oo umadaas in loo cadaalad fala ah marka kullayba waan dadaali doonaa insha Allah anagana aqoonteena iyo garaadkeena iyo dadaalkeena Ilaahay nagu macaabo ayaan Cismaan Soomaali Cable magaalada Muqdisho gudoomiyaha golaha gurtida ee Soomaaliland Salibaan Maxamuud Aadan oo socda dalka ugu maqnaa ayaa ka warbixiyay arrimaha doorashooyinka Soomaaliland iyo sidoo kale abaaraha sidoo ku soo warramay markale wariyahayaga Faisal FIFA Salibaan Maxamuud Aadan gudoomiyaha aqalka golaha wadayasha gurtida Soomaaliland oo qayb ka mid ah warfidiyanka kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka kadib markii uu ka soo laabtay socdaal dibadeed oo maalmihii laga soo gudbay dalka dibadiisa ugu maqnaa ay waxa uu ka hadlay colaada ka soo cusboonaatay deegaanka hoosimaada gobolka Sool isla markaana u dhaxaysa laba beelood oo deyr wadaaga ku wada dhaqan deegaanadaasi waxaan ugu baaqaynay qaataan nabad qoloyin ka distilaya tii wax kale inuu oran karaa ma jirtee ilaahay soo hadlay anagu ducaynay ducaynay mala qoladiina dhalinyarada baa dhawo ilaahay buu dhigaysta anagu ducayn iyagana waxaanu leenahay waryaar culkaa la joojo culkaa la joojo nin ninkii dhintaa labadii noqdoba waa ka dhinto qaranku ka dhinto colaada hal la joojiyo hal la rabto abaar iyo colaadi wax iskalaba ma وين سنبي تشري برجي ورو مركب برواغة ذي إنه كبر تشري ويسكدر درين تشري وما حتى علادي يا أبارتي أسلع قتة أريارة هلا تشوش كو ما عاد كلي ودي سعر برر قد ده وحى وضع سو كون حولي استاجي حولها ير يوحيد بدل الله ينوقف صوتي وما هذا وحابة بطن inta dadkeenu inoo ugu deeqo allah ha dhowro abaartana de ilaahay naga jabiyo sidii bararka dollar weeye dollar ku dibadda iyo xoolaha yarbo isagoo si wada hadalkiisa waxuu sidoo kale Salibaan Maxamuud Aadan ka hadlay mooshinka ka dhankaas liiga bilateri ee dawladda Soomaaliland iyo Imaaraadku ay ku kala saxdeen magaalada Abu Dhabi in laga dhigo magaalada berbera ee la keenay baarlamaanka Soomaaliya baadan jiray wuxuu diidan yahay barigii hore dhalo xubooda لا أخبي كل شيء واسكها غلطين هاي كقبن كرات ما يلا على سومال لاند بارد سومال لاند هو يسكر رأسن تا وحينو دي هي يعني إن تاير أدوك ينو صوت شيء سنيو بالله ينقو أرتاعي أرهدك يصير وحوكا ديري مرحلة دادك إحلي كان كتير تديجانا كتير سن سومال لاند كوكا تايا بارها yesidoo kale cudurada ka dilaacay deegaanadaasi isaguna ku baaqay in kulmo degdeg ah la gaarsiiyo bulshada ku dhaqan deegaanada reer guuraaga horta abaaraha ilaahay naga jabiyo ilaahow da soo qabooji ilaahow maanta aad baanu jilicsannahay abaar dalkoo dhan camiibto ka maanta ka hormaanaan arag wuxuun baa hadhi jiray dadka reebi jirtay ilaahow naga jabiyo ilaahu naga booj
وفيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيقا عالمي جي سومالي كيبل مقالة درقيسة قدوميها والله دورشادة حزبقة ودني إيه سوماليان ووريس قاريسية تلفشن كسومالي كيبل لأياكها اللي هالكي أوم رايان ودير قروغة درشوين كسومالي لان سدوكوسا ورمي ورياها يقا مقالة درقيسة فيصل فيفا حمسا خيري قدوميها والله دورشادة أوقا بيسان حزبقة معارض كودني او ريسي غارة قدهر جيسو كسي نيتي فيغان عالمي جي سوماري كيبل ايا مركيو غو ريسي دابول كاكي قادي ساو تكو كلفتي ان حيليغانو كسو بيرو ساحادة سياسة دا ازا مركانا كسو ديگاركتو او رادي عريمها بوشدة اي هورا وغاميد كاها هرطمار هورا حقيقة جلتاوحاوي سياسة دو نولوشي نوردن بي سامين كولا دا تاتك قار بيدا سياسة دا سو كلا يوان خابا حي حنامجنا سياسة دو اني نولوشي نوردن سامين كولا دا هاي اني نخوو دا شيرنو su'aashu waxa weeye in sideed ugu jiraysaa ma martibaad ku ahaanaysaa mise dadka codkooda la maqlay ee isbeddelka wadanka dhacay ka qayb qaadanaya siyaasadda waxay go'aamisaa shidaalka gaariga kirada gurigaaga ilmaha iskuulka caruurta dhiganaysa waxbarashadooda waxa soo dhana waa go'aanka siyaasadeed arrimaha bulshada ka shaqeynayna waxa saameyn weyn ku leeyahay siyaasadda hadda xusuustaan waxaan ka mid ahaa kooxdii xeer number 20 bedeshay dabarkii dhalinyarada furtay olol waxa ka laftiis waxaanu ka garownay inaan dhalinyarada waxba loo qaban karin ilaa go'aanka siyaasadeed uu muhiim yahay wax laga bedelo marka saasay u dhirigelisay waxaan ogaaday in siyaasadu ay iyaduna muhiim tahay horumarka iyo arrimaha bulshada muhiimta taasoo ee xamse khayre waxa ay aqoonyahan da'iya dalka gudiisa wax ku bartay muddo waxaad ka shaqeynaysay arrimaha bulshada iyo ururada maxalliga imika siyaasadii baad ku soo biirtay waxa ay campaign manager ki xisbiga wadani dad badan baad u ahayd role model maxaa la oran karaa uu ku doortay saddexda xisbi uu ku kala xushay oo wadani uu ku doortay saddexda musharax maxaad kala doortay way caddahay taas waxa weeye saddexda musharax ee sharaxan cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro haddaad eegto aqoontiisa diblomaasiyadeed haddaad eegto waxbarashadiisa haddaad eegto odaynimadiisa iyo guurtinimadiisa iyo dad isku hayntiisa intaaba uu kaga fiicay labada musharax ee kale diblomaasiyadda uu kaalay horena waan u sheegay 30 sano ayuu ku jiray diblomaasiyadii arrimaha dibadda soomaalila waxay u baahan tahay saaxiibo ayaa dunida uga baahan tahay maalgashada waxay u baahan tahay saaxiibo aqoonsada waxay u baahan tahay ninka keliya samayn kara waa isaga aqoonna dee waxaan malaynaya inaan labada musharax ee kale u dhigmin inuu master weeye cabdiraxmaan shanaf uu ku hadlaa shaqsiyadana waa nin dadka ururiya maanta maalin aynu uga baahi badan nahay cidina midaysa oo qabyaaladiibaa cirka tagtay marka maanta maalin aynu uga baahi badan nahay cid dadkii isku soo jiida oo midaysa ma jirdani waxau sidoo kale hoosta ka xariiqay halkaa xilligan u marayso ololaha doorashada ee xisbiga u qaabilsan yahay inaanu kooxihii iyo qaabdhismeedkii ololaha iyo tababaradii diyaargarowga wejigii diyaargarowga ayaanu weli ku jirnaa dhowaana waxaan u bixi doonaa gobolladii degmooyinka oo runtii aan kasoo dhisi doono kooxaha haddii rabbi xukumo markaa weli weji diyaargarowga baan ku jiray kalsooni inta lagayad ka qabtaa in xisbiga ololaha doorashada aad u qaabilsan tahay ku guuleysto hogaaminta talada dalka mise ma aaminsan tahay in xilkan lagu igmaday ee culus uu yahay mid aad ka soo bixi karto waa kan mar kale xamse khayr oo su'aalahaasi kuwo kale aan wax ka weydiiyey xisaabtana la tartamaysa qaar bay dhahdaa dhaartii baa noo harsan arrintaasi gef waxay ku tahay muwaadinka xaqa walo inuu doorasho sameeyo mana odhanay dhaartii baa noo harsan taa ku odhanay faysalo sababtoo ah xaqa doorashada muwaadinka leh isagaanu waxaanu u haynay barnaamijkayga u sheegayna dooranay dhaartu nooma harsane horta doorasha noo harsan markaasi wataa haddii aad weydiisa aragtida aada baan u niyadsamaa isbeddel xoogla wadanka ka socda isbeddel sagalabaa ka socda dadka orange bay dhahaan calankaygu waa sagal marka waxaan ku rajaynayaa inuu ku guuleysan xamse khayre ayaa hore uga soo sheegay ururo ay ka mid yihiin dala dowladda dhallinyarada somalilan ee sonyo waxaanay noqonaysaa markii ugu horreysay ee uu ka soo dhex muuqdo mid ka mid a xisbiyada ku loolamaya hanashada hoggaanka dalka oo faysal maxamed aadan faysal fiifa tifiga caalamiga ee somali cable magaalada dargeysa safiirka hore ee soomaaliya waddanka kenya oo iminka noqday wasiirka qorsheynta soomaaliya ayaa xilkii maanta ku wareejiyey qusulkii safaaraddaasi uu xilkaasi u sii hayo tan iyo inta laga soo magacaabayo safiir cusub sidoo ku soo warramayo wariyahayga magaaladaasi nairobi cali maxamed abuukar
سفير كوريا الصومالي أهنا وسير كقرشين تيسكاش كعالمي جمال محمد حسن أيا حلك سيكو ملجار أوري جي قنصل كسفارة الصومالي كينيا علي محمد علي بجدي وسيه هين دونا أنت دولة الصومالي أي سفير وقصو مجاعب يسوع حلو رجنت يا وحى لجو قبتي سفارة الصومالي أيضا أي كسو قيب جلنا رسول ساري هوريا الصومالي حسن أبشر إيه سفير كصومالي أوفر يا إندونيسيا دبلوماسيين إيه شقالة سفارة كاول جلا دانك كلا وحى شقالها إيه دبلوماسيين تكاول جلا سفارة الصومالي ودان كان كينيا أي سود ويين عبد الرحمن آدم عثمان عبد الرحمن كمبالا ودوان دولة الصومالي أوصل مجاعودة إنه نقض سفير كحجين كسفارة الصومالي كينيا ugu horeyn safiirkii xilka wareejay ayaa waxa uu mahad celiyay shaqaalaha ka howlgala safaaradda intii uu safiirka ka ahaa waddanka Kenya iyadoo qunsulka safaaradda uu shaada sharaf gudoonsiyay safiirkii hore ee ahna wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Jamal Maxamed Xasan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta jawi wanaagsan farxad leh aanu ku kala tageyno anigoo gudaha galaya xagga soo shaqaynaa idinka halka jooga kilnooga aan sidaan ku wada shaqaynayno hadii aad leedmo damaantiin waxaan ka mahadnaqay wada shaqayntii wanaagsanayd iyo sidii walaaltinimada lahayd professionalismka iyo hab-maamuuska fiican lahayd aan ku wada shaqaynaynay waxaan idin rajaynayaa damaantiin inaad shaqadeysid oo si wadaysan oo wada shaqayn doontaan safaaradda ogtihiin meesha wax ka soo bilownay meesha hadda marayso inaad sii wadaan oo sii xoojisaan oo aad halkaa ka sii anbaqaataan aan ku dhiirigelinayna challengeska iyo waxyaalaha kale ina haysta ognahay insha Allah markan xamar joogno anaga idin noqonayna afayaano oo xuquuqdeena iyo xuquuqdeena iyo noloshiina iyo shaqadeena wax kasta oo idin fududeynay shaqada qaranku haysaan inaan heshaan insha Allah idin ku dadaali doona Ali Maxamed Ali Bagad oo xilka suku meel gaar ah u sii hayn doona ayaa waxa uu safiirka hore uga mahad celiyay Jamal Maxamed Xasan shaqadii uu isbeddelkii uu ka sameeyay safaaradda Soomaaliya gurigaan ee maxaatad ka wadatiin sidoo ahaa iyo sidoo u maantahay isaga sheegaya shaqada meesha ka socota imaamulka iyo araga safaaradda maanta ay leedahay iyadaas sheegaysa Jamal labada sano ee barka uu joogay wax uu qabtay runtii waxaan aad telefishinka hortooda iyo ummad Soomaaliyeed aan ugu sheegayaa ruux dhalinyaro ah bishinkiisna runtii aad u weynaa waxyaalihii uu qabtay inuu qabto qofka bilaadanka waxaa la yiri inaad wax siisa macno male wuxuu uu qabtay inaad dadka u sheegto qofka sheegayna waxaa ugu muhiimsan qofka isaga la shaqeeya ayaa sax ah inuu sheego runtii shaqada wuxuu qabtay aad u qurux badan imageka safaaraddan dalkan ay ku leedahay wuxuu ahaa image runtii labada sano ee barka uu joogay aad kor uu kacay howlaha uu qabtay uu calaamadeystay waxaan dhihi karaa 175 way dhammaadeen 25 ka kaleetan haddee howl kale u timid oo wasiir loo magacaabay marka arrimahan wajeer hadda aad ka hadlaysaan oo aad makhaati ka tihiin oo hadda dadku ummadda ay ku tirsatay iyo howlo kale oo fara badan runtii hadda maanta aan meeshan kusoo koobi karina safiirka xogaanka safaaradda soomaaliya ee waddanka kenya cabdiraxmaan cusmaan cabdiraxmaan kambala ayaa safiirkii hore uga mahad celiyay waxa uu dhanka kale ka codsaday shaqaalaha safaaradda ka howlgala inay la shaqeeyaan maanta waxaan iskugu imaanay xilwareejintii safaaradda iyo macsalaameen aan macsalaameenaynay saaxiib nagu qaali ah walaalkeen wasiir ambassador jamal oo ah nin dhalinyaro ah aqoonyahan ah firfircoon karti iyo hufnaan lagu yaqaano muddadii aan soo wada shaqaynaynayna si wanaag ah iyo uheelinta qarankan meel kastuu joogay aan ku aqaano anigana nin idinku soo biiray aan ahay walaalkiina aad wada garanaysaan inta badan 4 sano ee aan hadda dawladda la shaqeynayay ama u shaqeynayay aan shaqooyin badan iskugu imaanay marar badan xaggan idinku soo booqday ama anigoo fiisayn doonanahay ha ahaato ama anigoo intaan magaaladan soo gaarnay salaan iyo isbarasho iskugu imaanay ha ahaato waa mahadsantihiin wixii dardaaranana marka lan dardaarmi doona in sha Allah waxa soo wada soconayna waxa kaliya ku ballameyna waxa waay karti iyo hufnaan inaan dalkaasi tii daacad ah u wada adeegno marxaladda maanta uu joogay uu taagan yahay aan isgarab istaagno si barito aan u harsan insha Allah Raisul Wasaari hore ee Soomaaliya Xasan Abshir oo kamid ahaa masuuliyiinta goobta ka hadashay ayaa waxa ugu baaqay masuuliyiinta dhawaan la soo magacaabay in ay si daacadnimo ugu shaqeeyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed aanu kam maragnahay oo kam marakacayna inaad
dad wanaagsan tihiin raggiinnii horoo sii joogay meesha safiirkiina idinka tegay hadda uu wasiirka noqdo sii dallacay aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa ninka laydiin keenay yaanan iska hilmaamayna oo la yidhaahdo kambala annagu waa isnaqaanaa afar sanuu madaxtooyada joogay brotokoolka nin haddii gob uu yahay ama maanta haddii jamaal la bedelaayo maba dhahnayn ku-xigeeniyo waxaa laga dhigay safiirkiisa loo soo buuxiyaan runtii dhihi lahayn waad ogaan doontaanin ilaahay idankiis. Cali Maxamed Abuukar, Telefishinka Soomaali Cable, Nairobi. Shir looga hadlayay horumarinta ganacsiga Soomaaliya oo maalmahan ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa la soo gabagabeeyey. Wariyahayaga magaaladaasi nooga soo warama Sabir Cabdiqaadir Warsame Honesty ayaa warkaasi noo haya. Shir looga hadlayay sare u qaadista iyo tayeynta ganacsiga Soomaaliya isla markaana ay lahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed gaar ahaan rugaha ganacsiga maamul goboleedyada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha rugta ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo idlaaday magaalada tan Kismaayo ee xarunta gobolkan Jubbada Hoose. Shirkan oo ka socday labadii bari ee ugu dambeysay magaalada tan Kismaayo ayaa ganacsatada ka socotay rugaha ganacsiga Soomaaliyeed waxay kaga hadlayeen horumarinta ganacsiga Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa maalgashiga magaalooyinka waaweyn ee dalka. Markii uu soo idlaaday shirka ganacsatada Soomaaliyeed ay ku yeesheen magaalada tan Kismaayo ayaa waxaa rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland ay u samaysay ganacsatadii Soomaaliyeed ee ka kala yimid gobollada dalka Soomaaliya xalfad suguntin ah taas oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland iyo qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland ururada bulshada rayidka ah qaybahooda kala duwan kooxaha fanka iyo suugaanta iyo marti sharaf kale halkaas oo uu ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya oo isagu tilmaamay in ay farxad u tahay tallaabadii ugu horreysay ee horumarinta iyo ka tashiga tayeynta ganacsiga Soomaaliyeed ee ay ku yeesheen magaalada tan Kismaayo waxaana guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata uu raaciyay in magaalada Kismaayo ay u aqoonsadeen magaalo ganacsiyeed ka duwan magaalooyinka dalka Soomaaliya. Dhanka kale waxaa hadal kooban qaatay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland oo isagu soo dhaweeyay horumarka ay wadaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ka kala yimid gobollada dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn wafuudda ka socotay rugaha ganacsiga Soomaaliyeed ayaa saaka ka dhoofay magaalada tan Kismaayo ee xarunta gobolkan Jubbada Hoose waxaana ka hor inta aysan ka ambabixin garoonka diyaaradaha ee magaalada tan Kismaayo warbaahinta si wadajir ah ula hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Shaafi Rabi Kaahin iyo sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamuud Maxamed Gabeyre waxaana ay sheegeen Ilaahay mahadii iyo fadligiisa waxa ay noo soo gabagabowday shirki labada maalmood ooga socday xubnaha ugu sareeya rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo ganacsata fara badan oo la marti qaaday waxaana maanta laabanaya waftiga intiisii cuslayd qaybo hadhi doona way jiraan haddii la yidhaahdo waxaan rabnaa qaybaha hadhaya inaan wixii farsamaa iyo gudid farsamo la saaray in aan qoraal soo saarno haddii la yidhaahdo waxaan isleeyahay wuxuu ahaa kulan looga hadlay horumarka ganacsiga Soomaaliyeed iyo maalgashiga iyo isdhexgalka ganacsiga iyo bulshada meel wanaagsanna runtii raggan way dhigeen booqashadeenna soo booqdeen way ku mahadsan yihiin waxaanu ka cudur daaranaynaa wixii gaabina dhinacnaga ka timid dadkii martida loo ahaa wax ulajeediya kas a ma ahayn waxaa noo soo gabagaboobay shirkii labada maalmood iyo maalin hordhaca oo wufuud naga soo horreysay ee halkan ay sii joogeen oo aan uga hadlaynay shirka horumarinta ganacsiga Soomaaliyeed oo aan isugu nimid rugaha ganacsiga ee kala duwan ee gobollada iyo guddoonka guud ee rugta ganacsiga runtii si qurux badan oo kusoo gabagaboobay si fiicanaan isu fahamnay wax badanna waa ka soo baxeen waana is aragnay tuurkiina loo sameeyey sida warshadaha hadda taabagalka ah ka socda Kismaayo iyo Maxjarko isagana aan rajaynayn dhowaan in la furo
waku bogaadinayna saaxiibkan Shafi iyo gudoonkiisa iyo tiimka ganacsatada Jubaland waxaan u hambalyeynaynaa sida quruxda badan la ay horumarka ganacsiga u taabagelinayaan iyo waliba soo dhawaynti isu sagootinta ay nala sameeyaan Sabir Abdul Qadir Rusan Sabir Honesty Television Somali Cable magaalada Kismaayo subax laga soo horjeeday xilka qaadista lagu sameeyay xogayaha degmada Burtinle ayaa maanta ka dhacay magaaladaasi sidoo ku soo waramay wariyahayaga Aadan Xasan R Bannaanbax ka dhacay degmada Burtinle oo laga soo horjeeday xilka qaadista lagu sameeyay xogayaha degmada Burtinle kaas oo warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Puntland xilka looga qaaday shacabkan bannaanbax ayaa ku dhawaaqay erayo ay ku taageersan yihiin xogayaha degmada Burtinle Aadan Afshir Jaama Aadan Duke qaas ka mid ah nabadoonada degmada oo halkaasi ayana ka hadlay ayaa iyaguna cambaariyay xilka qaadista lagu sameeyay xogayaha waxaana sheegay in aan sharci ah loo marin xilka qaadistaasi waxaana hadalada uu ka mid ahaa aan ma bayna saxiir cala murdiya wadiin sida idin muuqata mudaharaadkan maanta degmada Buurtinle ka dhacaya wuxuu socday 7 maalmood ka horaysay waxa ka horeeyay qeyra dhalaan ba ka horaysay waxaan u gudbinay dawladda halkaan dad baa ku qayaaraya maamulka gobolka Lugaal baa ku cayaaraya maalin walba xogayaa la keenaa mid baa laga ceyshaa waxa ku cadaynaysa mid kale la keenaa mid baa lagu ceyshaa waxa ku cadaynaynaa sanadka gudihiisa saddex nin baa laga kala bedelay oo la isku bedelay hadba mid baa la soo celinaya annaga waxa saar u mashquulo kow laba gudoomiye baa la isku bedelay laba xisaabiye waa la isku bedelay waa sanad gudihi arrintaasi 15 sano ay soconaysaa maa wax sanad gudihiisa maa wax laba sano ah waxaanu doonaynaa gobolka Lugaal maamulkiisu dhibaatada inuu naga joojiyo madaxda ka sarreysa wasaaradda arrimaha gudaha waxaan doonaynaa arrintaa inay soo farageliso wax ka qabato kii shalay degmada laga kaxeeyey oo dhibaateeyey isagoo maxkamad la soo marin baan maanta wadnaa waxaan qaadan karaa maaha bismillah alxamdulilah sidaas odagu yiri weeyaan rabshada iyo dhibta iyo buuqa iyo mudaharaadka waxay socdaan 7 maalmood bay socdaan sidaa odagu yiri waxay ka yimaadeen dhibta waxay ka yimaadeen gobolka gudoomiyaha hogaanka gobolka iyo gudoomiyaha gobolka bay waxaas ka yimaadeen markii dadkii loo biyo dhaamin lahaa markii xanuunka laga daaweyn lahaa markii loo gurman lahaa markii xoolihii baabeen yaa waxaas na lagu mashquuliyay dadkii lagu mashquuliyay intii wax loo qaban lahaa ayaa waxa la kan bedel xogayaha bedel xogayaha ku bedel xisaabiyaha ku bedel intaasaan lagu mashquuliyay haddii waxaan leenahay dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha hadday ogtahay iyo madaxweynaha hadday ogyihiin waxaasna haddii waa ka tashanayna haddayaan ogeyna waa inay ogaadaan waa baladaami hadba se baar qab ka qooqo Lugaal soo bari taaray geel u baxsada haysta baanaantiisana laaya baatirta ay shalay goysana birta loogu afeeyo libaaxii baabusha yeeshana hadba baal ka jarahayo oo baktigiisa u loogo gurwaagii baahidu haysay dawacadii basan baastay weer alaankii bukooday intaasoo ilmo buulii boobayaan hilibkiisa ugu dambayntii bannaanbaxan ayaa ku soo dhammaaday jawi degan Aadan Xasan R Televishinka caalamiga Soomaali Cable degmada Burtinle Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa maanta dhagax dhigay jaamacad cusub oo laga furay magaalada Garoowe xarunta Puntland wariyahayaga magaaladaasi Saalim Daahir Yuusuf ayaa warkaasi noo haya Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa maanta ka dhagax dhigay jaamacad duuleedka magaalada Garoowe jaamacadani oo loogu magacdaray jaamacadda sayniska iyo tiknoolajiyada ee Puntland oo lagu booran doono maadada injineeriyada iyo culuumta munaasabadii dhagax dhiga waxaa ka soo qayb galay madaxda wasaaradda injineero aqoonyahanno salaadinta dhaqanka iyo maamulka degmada Garoowe Injineer Abshir Cabdullaahi Diiri oo ka mid ah madaxda jaamacadda ayaa sheegay in baahi weyn oo loo qabo kulliyada injineeriyada in ay jirto isla markaana ay dardar gelinayaan sidii degdeg loogu heli lahaa jaamacadan oo kulliyada kala duwan yeelan doonta Ray jaamacadaas farsamo
maskaxdeeda waxa iska lahaa rag wadayaal ah oo gobolkan u dhashay oo muddo dheer banaanka ku nool ah oo banaanka ka dhiga jaamacado ajnabi badidoodu qaarna ay yihiin injineero professional ah nimankaas waxay ku kala nool yihiin waddanka gudihiisa hadda wada joogaan oo qaar waa soo retire garoobeen gobolka Puntland ama state-ka Puntland inay u baahan tahay iskuul farsamo markii la arkay baahida loo qabo iyo awal waxaa jiray jaamacado cover gareeyay at least dhinaca social science-ka marka aad baan ugu mahadcelinaynaa in dowladda Puntland iyadana ay bixisay dhulkii laga aasaasi lahaa Cusmaan Guureeye Kaashe oo ah madaxa kulliyadda tababarka iyo farsamada ee Garoowe ayaa isna sheegay in wada shaqayn dhow ay jaamacadda yeelanayaan isla markaana ay hoos ka soo dhisayaan howlaha jaamacadda iyo dadka geli doona waxaan ku darayaa intaa baahida dadkii tabay dadka ugu badnaa baan ahayn anagu waxaan aniga injineer maxamed jiliye laala mas'uuliyiinta hay'adda ee farsamada gacanta ee Garoowe oo runtii aan mar walba tabaynay in waxa maqan si loo gaari laha waxaan leeyahay jaamacadani waa tii kamid ahayd waa anaguna asaaska aan ka soo wadi lahayn aqoonta farsamada jaamacaduna ay gaarsiin lahayd mustawihii laga rabay oo aad iyo aad u sarreeyay sida awgeed markaan injineerada iyo anagu kulanay waxaan isla qaadanay inaan midayno jaamacadda iyo dugsiga farsamada gacanta oo iswaafaqsan oo ay noqdaan unit wada shaqaynaya oo hoos naga soo bilaabayo korna u soconaysa haddana mustawi waxa lagu sii bilaabi lahaa oo noqdo dugsiga farsamada gacanta Garoowe GVTC Xasan Maxamed Ciise duqa caasimada Garoowe ayaa uga mahadceliyay dadkii isku soo dubiriday munaasabadan waxaana uu sheegay in ay tahay horumar la taaban karo oo lagu tilaabsaday maanta furitaankan ama dhagaxdhigan la dhagaxdhigayo dhisme aada muhiim uga ah dadka reer Puntland kaas oo ah maartay jaamacad aan horey uga jirin Puntland si weynna loogu baahnaa taas oo midda farsamada iyo sayniska waxa weeye oo aan isleeyahay standardkeedu yacni weli maarka Soomaali kama hirgelin ama dadka wada oo jaamacaddan maaragtay hirgelinaya markii aan la bixinayay dhulka iyo madaxweynuhu uu maaragtay baxshay annaguna maaragtay haddaan degmada nahay halkaan u dooray haddaan maaragtay jaamacadda baahida bulshadu ay u qabto macani jiritaankeeda jaamacaddaas inay ka hirgasho Puntland waan is leeyahay deegaanka maaragtay ka fogfog bay kabargarayn doontaa insha allahu jaamacaddanu hadda waxa weeye waa soo dhaweynaynaa waana ku faraxsanahay waana uga mahadcelinaynaa intii maaragtay hawshaas maaragtay ka soo qayb qaadatay waana wax dan guud ah oo maaragtay loo baahnaa waana ogtihiin haddee su sheegi mayno Sultan Saciid Maxamed Garaase oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ka soo qayb galay ayaa ku duceeyay in jaamacaddani ay mira rasho isla markaana loo baahan yahay in la dardargeliyo howlaha jaamacadda anagu ragga diasporada dad xildoona nooga imaan jiray intay wasiir hadlay helaan ama hadda madaxweyne ka noqdaan goortay dhammaystaan waa duuli jireen abshir cabdullaahi aad iyo aad waa mahadsan yahay anagu isma lahayn nin dibadda jooga intuu fakaro is-oranaya dalkaagii muxuu u baahan yahay waxaan malaynayaa inuu qofkii koowaad yahay yalkeeda lama eedin alxamdu lilah Puntland waa ku fiican tahay sida ay haddeer tahay si ka si fiicanna waa loo rajaynayaa jaamacaddana ilaahay ha inoo hagaajiyo dembigeennana allah ha dhaafo cirkana madar khayr qabo umadda deeqaan aafalahayn ilaahay hana ka sii wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland abshir yuusuf aw ciise ayaa sheegay in Puntland ay horumar ka gaadhay dhanka waxbarashada sare isagoo sheegay in ay wasaaraddiisu kaalin mugla ka qaadanayso sidii loo horumarin lahaa jaamacadaha dalka Puntland runtii ilaa burburkii intii ka dambeysay dhulka aada u dadaalay bay ka mid tahay weliba tacliinta ku horumartay hadday ballaarin noqoto la ballaariyo waad la socotaan dalkan dowladdii hore oo markay qaranka ahayd markay burburtay dhulkan suu ahaa waad garanaysaan maanta suu yahayna waad arkaysaan jaamacaduhu markay ku yimaadaan tayadii waxbarashada kor aadaysa weliba runtii markaynu inagu eegno ballaarinta kaliya waxba tarto noocyada tacliimeed ee meesha ka socda maxay tahay weeye annaga haddeer waxaa naga maqnaa runtii farsamooyinka farsamooyinka naga maqnaa macnaha intii kale way istaagtay laakiin dhulalkan haddeer xoogga saarayno oo haddeer socda aada u socda waxa weeye farsamada in la horumariyo marka haddeer tan
waxa ku soo kordhiseen Puntland laakiin umada Soomaaliyeed iyo waliba kuwa guud ayay wax taraysaa insha Allah marka insha Allah waxaan leeyahay intii baarta ka soo shaqaysan Allah khayr siiyo jaamacadani ayaa ah jaamacadii ugu horeysay ee u gaar ah maadada injineeriyada ee laga hirgeliyo magaalada Garoow ee caasimadda Puntland Maxamed Saalim Somali Cable TV Garoow odayaasha ka soo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay dhexdhexaalinta laga dhaxwado Ahlus Sunna iyo maamulka galmudug sida ku soo warramaysay wariyahayaga Keen Umar Bakaraan kulankan ay isku yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqankii wax garadka ka soo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay si weyn u taageereen wada hadalka ay dawladda Soomaaliya ay garwadeenka ay ka tahay ee u dhaxeeya maamulka galmudug state iyo sidoo kale culimada diinka Ahlus Sunna wal Jamaa'a waxay odayaasha dhaqanka ay sheegeen inay ku baaqayaan labada dhinac ee wada hadalka u dhaxeeyo in wada hadalkaasi ay ka mid dhaliyana waxa ayna sidoo kale sheegeen in odayaasha ay si weyn u soo dhaweynayaan wada hadalkaasi u dhaxeeyo qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee kulanka ka soo qayb galay ayaa ugu horeyn ka hadlay sida ay ugu faraxsan yihiin wada hadalkaasi maamulka gobolada dhexe ama Ahlus Sunna wal Jamaa'a iyo galmudug oo isku gobolada dhexe isku ah iyo dawladda federaalka oo mahadiya ka gaartay isu keentay oo inay xamar ku kulmaan benaayday saddexdaas qolo oo hadda isku qolo ah laakiin qolba meel ka timid inaan waaninno waxaan ka qabnona muujinno ujeeddada anagu aan leenahay waa intaas aydhow waxaan nahay odayaashii dalka odayaashii dadka nahay waxaan nahay dadkii dowladaha iyo dadka la shaqayn jiray waxa hadda shirka ku jiraana waa dadkii soo rafaaday waa dadkii dalka u dhintay waa dadkii ku abaarsaday waa dadkii ku colaa qaatay waa dadkii wax kasta ku soo gaareen dowladda soo jeedaya heshiiska la qaato dowladdu ha qaadato labada qolan ha qaateen ayaguna heshiiskaasi qaateen ammaan iyo dulub iyo deeq waxaan heli karnaa gabagabadii kulanka ayaa waxaa ka hadlay ugaas xasan ugaas maxamed ugaas nuuro waxa uuna dhankiisa uu sheegay inay si weyn u taageerayaan wada hadalkaasi waxay soo dulmay iyo sida kale isuguma imaan waxay isugu yimaadeen midda hadda laga hadlay odayaashii dowri ee la hadleen ka hadleen odanta dadka ah mahadsan yihiin guushaan ilaahayna midii mar dhaldaha nooga dhigo waxaan u malaynayaa arrintaas odayaasha ku hadleen waa labada maamul oo maamulka Ahlus Sunna wal Jamaa'a iyo maamulka galmudug oo hadda shirkoodii inuu furmo loo malaynayo dadka dhan xanuunka hayaa waxaa ka soo bixi doona waaye meeshaas waxaan rajeynayaa wax fiican inay ka soo baxaan Keen Cumar Makaraan Somali Cable Muqdisho shirkadda caymiska ee Takaful ayaa magaalada Garoow maanta ku soo bandhigtay gaadiid ay caymis gelisay warkaasi waxay noo hayaa wariyahayaga jaamacadda Barani shirkadda caymiska ee Takaful ayaa waxa ay wadaadigada ay bulshada u haysaa waxana haatan ay maraysaa in gaadiidku ay caymiska galaan shirkaddan Takaful waxa ay maanta qaabisay gaadiid ay leedahay shirkadda Toyota Diriye oo haatan halka uga jeedan magaceeda waxana gawaaridan gadaashayda taala ay dareen oo ay caymiska qaateen shirkadda Takaful madaxa shirkadda Maxamed Xasan Saleeman iyo waliba Umar Diiriye oo ah mulkiilaha shirkaddan gaadiid kale ayaa halka kula kala wareegay shuruudaha loo baahan yahay maanta halkan waxaanu sugnaynaa inaan Xaaji Saciid baabuurta saacaymiska aan gelino insha Allah waxa weeyaan caymisku faa'iido badan buu dadka u leeyahay qofku haddii hadhow bixiyo ay ka maalin wax ku dhacaan iyo takaafil qaadanaysa mas-uuliyaddaas gawaaridiis uu heli doono wax dhibka uu geysto hadduu ilaahay yiraahdo laga kufar garayn doono oo laga saamixi doono marka waxaanu leenahay bulshaduna ha ka faa'iidaysato sida adeerkeen Xaaji Saciid oo kale oo maanta gaarida saacaymiska geliyay Garoow runtiina Takaful waxa weeyaan waxay u ballanqaadaysaa macaamiisheeda iyo kuwa imaan doonaba inay gawaarida iyo caymiska caafimaadkaba ay
حب ونعكسن أو شرع الإسلام كحقوق تما يفلون دانته وحنا رجعنا إن شاء الله بالشغل نسوي نعكسن وفي هذاستان حاج سعيد بن كسر دوينيا أبي أبان السلام يا تكافل إيو شقارة هذا وشقينية وأنا واحد ذلك يدك أباهيه ذلك بوت الله أنا وحقوق ترينيا غونت مالين بالميل بيشوكتا عين سكنا ووحد ذا وحالي هو إلى علينا هيا نفط هذا يمال كهذا أنا واحد لا هي نفتي من قشرة مالكي من قشرة صرت وحويه غير واحد عياني من أوجا مركا وح أنت ينبعين أنت ينفلن كفير سالير با لقى شنطة عين مثل الآن أدونك كنت شدو عينس كنا هدو يهي عينس حرارة وصير هذا بنية هل كان كده السنة وكرهته وحيا رب ذنبك رفع عينس قالوا وحيانية وقالت وحرارة إن هذا قشد وأنا لقول إقبال وخيار كافو قشنا وافع عنها مالك واحد اللي يهدد كبوت اللان أرنتاس وأرين آد يرفع عن أنا ونرفع عن وأنا أغان أنا مركا وحنا ذي كرت لنا يا إنا عينس كجشان وجديد كان سكبت هاي ودرولو ذا إن أبن هاي ودريقة إن مرن أبن هاي وحنا مرينا يا عينس الآن إنا نكفي عن هاي سكبت كافي عينس كواس كتبوا عليه من يمدد الحوية قفك يا خرشات الله وطلق رأي اللي بشي الشركة دي سكنة ديوان قليا وهلية إلا قد بولو وحكستو خسارة وصوف وصارة هنتي ليسا وقاليد كورو كمي دي هاي واجان عبد براني وقصو هذا يا سومالي كبتير وزارة عافمات كي سومال لنا يا هيا جرمالا وحيكوري جيسا قعنكو هينتا عزبتل كمقالة عينبو سي هالكاس وقفلي سواء دي قد عافمات اللو بهاني هاي وبرشدة ديقان كاسي وبهانيهين سيكون صور رمي وريها يقى شافعي محمد وسرد عافيمات كسوماليلان ايام انت هشيس لقى شيء هيدا شرمان امرجنسي دكتور تاسي وكهول قلي دونتو عسبتال كوين اي مقالة عينبا هشيس كان اي كلا سيحدين مسؤولين تا وسرد عافيمات كا اي هيدا ني اجا كغب سومي حالون تا وسرد عافيمات كي اي مقالة هرقيسا وسير دورها وسرد عافيمات كسوماليلان امباستور محمود اذن جامع قلال و هيدا نيل لسه هشيس كني ايا كور بحيي وحيابها هيدا نيكا قبانيسو عسبتال كوين اي مقاردة عينبا يساقونا ام هاد نغي عيد كستو كشاقيسي سيدا هيدا نوهو القليل لهيد قوب تاسي وحمانتا فرحاد نوعا او وزارة عافيمات كي اتموريد السومال لان فرحاد اوعا ان اي هشيس لقشو جيرمن امرجنسي دكتورز هيدا ليلاخو هشيس كاسو آدن هاولغال اي كسامينا يان اي مامول اسبطال كا عينبا وحا آنو رجيلينا اما آنو اسكو اغنهي كهور كودا بيش الشناد اناي هاوشا بلابا يان او سي تفاتيران او بلابا يان سيدو كالي وحا آنو هشيس لغالي وزارة دا تعلينتا اي تموريا دا سومالي لاند ان اي بخنيان تببرو إيا فاقيلات كسافسن أديق عافيماتك إيا دقدقاء إيا كوريقا وحان آدوغو مهد نغيا مسؤولين تي نغلاشا قيسي برنامجكا إيا بودريقيسا إن شاء الله بإذن الله كريم وحان رجينا يانا إنو نغن دونو ميد دادكا ديغانكا سرار أما سومالي لاند مانتيد با وحوين ترا او وحوين كسو كرديا ولبا حلقان اينو كتيرو اي افادة ابارتو ينا حيسو ان اينو مانتا مالين اينو اغباهي بادن حي هاوشا اي دخاتير تاس ان اي هلقا كهول غلان وحان هلقا كحوسايا قوب جوغياشا وزير كحيغينكا غناسيغا تموريد سومالي لاند ايو هايادا Public Institute, Public Health Institute and tropical medicine mahadqiya waxaan si gaar ah ugu mahadnaqaya wasiir Ali Saciid Reegal wasiir Maxamed Haaji Aden
وزير عبد الرشيد خيرها وزيرك وحبرشدة هجيز كنا يا قيبك تدارك اللوغو جرو سيدي قبل كسرارو يلان لها عسبتال دمائسترن وستو سو شغينيا شافعي محمد إبراهيم تلفنشك عالمي جاي سومالي كيبل وحامالنت اللي بعد مقالة بورا مكسو عونا يا مدهرات لكسو رجزة عشر كورنطا إيسا ميسي دولاد دخوسي اي مقالة بورا مي سيدوكو سوغرمي ورياي غالكاسي إنو جوغا جامع حسين جامع qaar ka tirsan ganacsatada yaryar ee tukaanleyda ee ka ganacsada gudaha magaalada Boorama ee xarunta oo ah gobolka Niyaawdal ayaa maalintii labaad mudaharaad ka hor dhigaya dawladda hoose ee magaalada Boorama iyagoo ka cabanaya cashuur kordhin ay ku sameysay dawladda hoose waqti maalmihii u dambeeyay ay la daala dhacayeen sixir bararka xoogan ee naafiyay gabi ahaanba Soomaaliland dadkani gadoodsan ee mudaharaadka dhigaya ayaa warbaahinta u sheegay inay cabashadani soo gaarsiiyeen maamulka ugu sarreeya golaha deegaanka ee Boorama balse arintaasii ay waxba ka qaban waa kuwan iyagoo la hadlaya warbaahinta عين محمد درعشي سريمة ده هذا أحمد قريبا كشقيا إن ما ديا محمد درعشي ذي هيا درعشي ذا أفر كن مقابحين كرا لما طال ريا بربوسي أفر كن الكوبا كاني كوش اللي بقى كوشيا على هذه أبطا على شو ذي لبقلت يا رهر عن عبد العيد وإحنا قبلت وين عيد وإحنا قبلنا سامة جردة عيد الله لا عيد وحقا قبلنا سامة جردة دولة ده سيلا سحر برا الكاكاو كها كان ترى برا وثا تي تي كان وثا مدور برا وثا لا يتي كان ترى كي برا من وثا لما دي ريجو سعشر لوثا qabtaa anigii oo cashuur soo galay oo soo galay nool oo adeer saba ku shirin bixir ma qabtaa hoon oo dalkayga ku soo guray nool oo dhulka uga dal doon waxa laga galay ma tahay hadaan qabale wala la tido salaadna waa kun ka baa leeyay dumarkii ee maartay xawaashu lahaa ee xawaashu dhigay 500 ka qaaday geesta kale xasan bisla waa mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama wuxuu ganacsatada yaryar ugu baaqay inay joojiyaan mudaharaadada ay ka dhigayaan qayb ka mid ah magaalada Boorama sidoo kale wuxuu xaqiijiyay inayna waxba ka ogeyn cashuur kordhinta lagu sameeyay ganacsatadani dadweynaha waxaanu mataqaan aanu sheegayaa oo leeyahay istajiya raali ahaada waxaad ka cabanaysaan waalidiin arki golaha ayaa idin arki waalid tixgelin haq baad u leedahay inaad ma taqaan dareenkiin aad sheegtaan wixii inuu soo kordha qad tiraahdaan waxaan ugu soo kordhay idan kana waxaan dadweynaha oo in haweenka aanu ku casaynaa oo leeyahay istajiya waxba idin ka xumaan maayaan amaanka inoo ilaaliya mudaharaadka iyo ma taqaan ay joojiya iyo ma taqaan ay cabashaan farar badan leeyahay la timaadeen dawladda soo horteedana joojiya waxba idin ka xumaan maayaan geestiisa kale maray warbaahintu wax ka weydiisay maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane cashuurtan ay ka cabanayaan ganacsatada wadatada ah iyo tukaanleyda yaryar ee ka ganacsata gudaha magaalada Boorama ayaa wuxuu kaga jawaabay si kastaba haatiye mudaharaadkani ayaa galay maalintii labaad inkastoo san jirin wax khasaare ah oo ka dhashay goobtaasi Jaamac Xuseen Jaamac Dude Somali Cable TV gobolada Galbeedka Soomaaliland ardayda ku nool xiriyaha qaxootiga ee dalkaasi Kenya ayaa soo gabagabeeyay imtixaanka dugsiyada hoose dhexe qaybtiisii koowaad sidoo ku soo waramay wariyaha halkaasii inoo jooga Maxamuud Aweys Maxamuud iskoolaadka hoose dhexe ee ku yaala xirooyinka dadab ee dalka Kenya ayaa waxay badankood yihiin kuwa markaasina hay'adaha samafalka ay gacanta ku hayaan iyo kuwa markaasina shakhsiyaad sida gaarka loo leeyahay iskoolka Al Amin oo kamid ah iskoolaadka markaasina ay wax ka bartaan ardayda qaxootiga iyo waliba kuwa deegaanka ayaa waxa maanta lagu qabtay munaasabad kooban oo albaabaha la isku xirayay iskoolka maadaama ardayda badankood ay sameeyeen imtixaanka teramka koowaad ay tuhaanka lagu xirayo iskuulka kaasoo markaasina fasax ay ku maqnaan doonaan ardayda
إلا إيو مدشن إيو طمان عشاء أو قرى هذا مناسبة داسي وحاكا سو قيب غلي المودين مرعي سو إدلا تي مدشا مناسبة داني أيا وحا مرعيس لأي شيء أميتك مده والدين تا إيو مامولاها إسكول كا وحيقا وربحيين حرتان كا إسكول كاني إلا إيو أرديدا مجد أي مقنان دونانا إسكول كفريا هو هذا دورة بي هوليدي وحاكا اللي فسحان waxaan u maleynayaa 15 barbaahin sanamaanta aan xireyna iskoolka waxaan dib u furi doonaa ee labada bisha sanad 2017 ka ee first waxaan u maleynayaa labada day inay tahay maalin fasax waay oo baa maalinta shaqaalaha ee Kenya ee maalinta labaad ayaan fureynaa بسم الله الرحمن الرحيم مرعي ولقنا جارنا محمد وياش أمين مع رودي كان حيال في ألقنا دي كان فرع سرع ما تسوق على كان كيس يوها النتيجة أي كان حيال ويا بل وحيا فر بدنا يا السوري جي لك النتيجة يمكن بل كبر درينك أو كادن كرتانك سكول كان كرتانك سكول كان النتيجة كان السوري جي أب أي كلب شخصيها وحنو أركا إن أي مرت الماء وحمر شغل ما له سرع يقص بسم الله الرحمن الرحيم حسن كافي مقعي ومعنا حسن وهو معنا حسن كافي حسن علي محمد وحنا هاي متكم ميدان معلمين تقليها سكول كا الأمين أكاديمي تقريتد waxaan kariga maadooyin kale oo kala duwan oo aad u fara badan maanta waxaan soo xirnay iskuulkii Al-Amin Integrated Academy imtixaanka qaranka marka waxaan ilaa waalidiinta maaratay imhooda Cabdi Khalif Maxamed Yusuf waxaan ahay maamulaha iskuulka Al-Amin Integrated Academy Fafi District waan ma aragtay muxuu ahay bogaadinaya waxaan ku faraxsanahay xafladii ma aragtay xiritaanka iskuulka ee tamaan sida ay u dhacday waxa ka soo qayb galay waalidiin waxa ka soo qayb galay arday macallimiin culimo awdiin wax garad number 1 waxa qabsaday ilaa iyo gabdha sharaf ayaan jamaal jaamac number 1 number 2 faadima daawud adaw si kastaba ha ahaatee iyadoo xirooyinkan dadaabay ku nool yihiin kumanaan qaxooti Soomaaliyahi halka kuwa kala qaar ay caruurtooda ay wax ka bartaan iskoolaadka hoose dhexe ee ku yaala xirooyinka Dadaaba wa Maxamuud Awes Maxamuud aad TV ga caalamiyo Somali Cable xiriyaha qaxootiga ee Dadaaba warkii oo aad ka daawaneysaan telefishinka Somali Cable daawadayaal wanaaga inta cidii uu sagay wax kala socon kartaa bajkiga internetka somali cable.tv barta facebook-ka kulayna iyo youtube-ka somali cable